وفتي هجامين قدوميها قلها وكيلها أهنا قدوميها قلها يا شقرا كي كسوغان مقالة الله سحانو ويا قواما أدقو كوة جهان نبتغليدا كسو ساري كواسو لغو أمري قدقا نبتغليدا قبل كسو وحان آخرية قضب داسي وكا قبل نح قضب ولغو حوچين يو نبتغليدا حقياها قدقا قلها يا شقرا كا سعيد محمد عير مسيرادل قدوميها وفتي أهنا قدوميها قلها وكيلها ولكن waxay ku socotaa si toos ah ugu socotaa gudiga nabadgelyada gobolka waxay kala oo ku socotaa dhamaan dadweynaha gobolka sool ujeeddo hubka gaadiidka iyo shirarka si loo adkeeyo nabadgelyada loona ilaaliyo ku dhaqanka sharciiga annagoo tixgelinayna kala soo jeedintii wax garadka gobolka sool annagoo fulinayna waajibaadka shaqo ee wafdiga golayaasha qaranka ee gobolka sool ku sugan waxaan maanta oo ay taariikhdu tahay 23 May 2018 soo saaray amarada soo socda koow waxa reeban ku siilashada iyo la dhexmarka hubka magaalada gudaheeda laba waxa reeban in magaalada lagu dhexmaro gaadiid aan lahayn taargada gaadiidka ee Jamhuuriyadda Soomaaliland saddex waxa la mamnuucay qabashada shirarka iyo shir saxaafadeedyada aan ogolaansho ka haysan gudiga nabadgelyada gobolka sool afar cid kasta oo ku tallaabsata falal kicin ah oo kulid ah nabadgelyada gobolka sool waxaa loo qaadanayaa dambiile shan cidii ku xadgudubta amarada ku qoran xubnaha 1, 2, 3, iyo 4 ee aan soo sheegay ee wareegtadan waxaa laga qaadayaa tallaabada sharci ee ku habboon lix dhammaan xubnaha gudiga nabadgelyada gobolka sool xubnaha iyo xubnaha hay'adaha amniga ee gobolka sool iyo degmada Laascaanood waxaa la farayaa inay toos ugu hawlgalaan fulinta amarkan wabillaahi tawfiiq sidoo kale waxaa war saxaafadeedkan ka hadlay wasiirka waxbarashada Yasiin Xaaji Maxamuud Xiir Faratoon oo gudidaasi ka mid ah golayaasha Soomaaliland ee golaha wakiilada golaha guurtida iyo golaha wasiirada ee amarada aad la idin akhriyay ayay soo saareen ee waxana khasaba oo dadka laga doonayaa inay ku dhaqmaan wadabadaas ee diyaar loogama aha kicin iyo abaabul iyo buuq iyo hub iyo wax la dhexmaro magaalada sidaa loo sheegay haddii ay la aminka ay dhacaysay maanta laga bilaabo qof waliba ha ku talagalo in aan looga dulqaadan doonin ama aan laga yeeli doonin ama inuu iska hadlo ama inuu arrimo caynkaas oo dadka iyo nabadgelyada wax ku yeelaynaya iyo falal caynkaas oo ku kaco taas aan dadka u sheegaynaa waxaanu dadweynaha ka codsanaynaa inay xasilloonidooda inoo ilaaliyaan nabadgelyada inoo ilaaliyaan wixii dalkeenna baabi'iyay halkaa gaarsiiyay inaynu ka waantoono oo aynu ka digtoonaano aynu dib uga noqono intaasun baan guud ahaan soo jeedinaynaa ugu dambeyntii gudoomiyaha golaha wakiilada ayaa ka hadlay in go'aamadaasi ay dhaqan gelayaan bulshada ku dhaqan gobolka Soolna ugu baaqay inay ilaaliyaan nabadgelyada gobolku dagaal buu ku jiraa emergency buu ku jiraa saxaafadda waxaanu ka codsanaynaa waxa weeye aburin mayno laakiin waxyoga ay faafiyeen oo shtaraad odayaal guryahooda ugu tageen oo talaay ka soo duubeen loo dulqaadan maayo waxaanu loo baahan yahay awaabirtan in la fuliyo waana awaabir inaga faa'iido inuu ah waxaanu doonaynaa waxa weeye saxaafadduna inay nala shaqeyso oo nagala shaqeyso amniga haddii magaaladu kacdo saxaafad ma idin qudhiirin noqon maysaan
guryaha ugu soo tuubtaan talaaye waxa weeye waa dambi waxaanu doonaynaa inaynu gobolkeena horumarino inaynu nabadgelyadeena ka shaqeyno saxaafadeed baa badlan soo saartay iyagu waxay yiraahdeen ninkii Soomaaliland la shaqeeya waa dili annagu dadka iyaga horumarino waa dili laakiin waxaanu doonaynaa waxa weeye inaad nagala shaqeysaan nabadgelyada gobolka Puntland deris baynu nahay rabadaan baa lagu jiraa iyagana waxaan ka waaninayaa waxa weeye waa rabadaan bisha rabadaan inay dadka dhigooda ay ku soo degdegin awaamirtan ay bixinayaan leeyeen ninkii la shaqeeyay waa dil anagu idin dili mayna laakiin waxaan idin weydiisanaynaa inaad la shaqeysaan gobolka amniga ka shaqeysaan waa saxaafadu dadkana waa kicin kartaa waana dejin kartaa marka saxaafadda waxaan ka codsanaynaa waxa weeye toraad way dhacday wixii toraad dhacay dib ugu noqon mayno laakiin maanta wixii laga bilaabo waxa weeye waxaan doonaynaa inaad nala shaqeysaan oo amniga annaga waxaan noo dareynaa amniga gobolka Mowlid Cali Star TV Laascaanood.